madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray sheebaar weyn oo laga yagleelay xarunta jaamacadda Hargeysa, taasoo hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu deeqay jaamacadda Hargeysa. Waxaanu wax weyn ka taraya adeegyada waxbarasho ee jaamacadda Hargeysa ay bixiso. Guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr. Maxamuud Muuse Yuusuf ayaa sharaxay maraaxilkii uu soo maray sheebaarkani iyo waxa uu ka tarayo waxbarashada ay jaamacaddani bixiso. Wadanka walaamaru dunida jooga waa ka weyn. Madaxweynaha ayaa ku deeqay 18-kii ayaa la bilaabay ilaa haddana uu socday. Nabadda waa muhiim hubay. Waxyaabaha qarabayntoodu imika ay soo gaadhay waxaa ka mid ah telecommunicationka oo ay qolada Somtel bixisay, labada qaybood ee basic science-ka oo qolo Maraykanka ay bixisay, fitinnerigii oo intika ku deeqday, iyo caafimaadkii oo nabaniyo ojo hore u yaalay. Waxaan filayaa qarniyo mudan in laga sheekayn doono maalka. Maanta halka uu taagan yahay waayo qaabka loo dhisana waa qaab casri ah oo qaabankii laboratoriyada ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweynaha ajarkiisa inaan siiyo ardayduna ay ka faa'iidaysato maqalka sareenta mee soo socda. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha laybrari casri ah oo jaamacadda Hargeysa laga bilaynayo. Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xarunta jaamacadda Hargeysa.